بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهكم حسن جمعا نقص وجمعي قبطان وحانا إلهي ورجينا عيدا كينا إلهي قوليو ذاتك قارة أمريكا عيدا ماذا الصومالية علومة سنحتاجنا أركان مكو سيجار كعباي مكو جاتك متقانا عناي أيدهان سيدي سبا مسلمين تو إنه معصومين إن ملائكهين ما كوجاد عنا ولا جهلا كون عنين ولا جهلا سوما كسيجار عبنا ولا جهلا كون عبين ولا جهلا مدك الإن جاد لا عنا قال لي مميا إن ديك مسلم لا بنا استا قال لي مودو نك حلال كديك ديك مسلم هو أقرب إلى الكفر لكن هذا خوارج ومحل له شبه هذا الجرد الدراد هذا لوله لكن حلال شجع قفك زنا حلال استم حلال له نك زنا استم مروكسن عوض بلايا كل عيده إلهي يعف إنك إن زنا تكبير تيرا وقول است ما أنت زنا كل عي من نوع حلال شدم من نوع حاران وكل عيو آمن سيا سوما سكودن بمية سكودن بما مرك إنك إن نفدي له مسلنا ديك داريو فرحة كنت تكبيرنا إلهي وما هاد علينا كاسا دم بوي حيا الاستحلال وكدوي سلاز ما لفهم مرك صحابة وحكمتها إيه دجال لوجرو جهاد لوجرو رجع قاركود ثقل يري بلاي عبين دجال كايد لوجرو يا قصة أبي محجن الثقفي وحو عنا يا اللي يري مرك هذا مالن تدم ب لا والله حبسة دجال كلا جرب حبس يا الله دقي مرك دجال كلا حبسة دجال كبلاود مرك هذا هو حكم مروجودي مسلمين تيجي على إسلاينس أسرعنا وكتينا ده يسيه هو ملت عند كوجرو مركزه قوي مرغة هتري أوليه هذا المرغة هيري أنا يقولون ما ماشى أنا كتيرنا لا تجناه مسلمين تنا ما عند الجهاد ما يكجرا وعم بقى شيء سعد بن أبي وقاص وتليه عيدا كإسلانتيس وتندى دي كجرته ويصاب بعد عيد المحاكم مرغسنت وحول أنا دجال كان دجال كان كم قنالة هي ما غلط نواق عليه أرما ما أنت بتبادي كرتا ماشى عيب يقولتها هنا فديه مركزه وحاله يري حرقية كفرت فرس كيو أو أمير كلاهينا أو ماشي كحرنا فرس كان نقادي تري دجال كيو شبت لس كهاي قري هدوه ولا جنبه فلي والبا قري ريدي كره سيف لس لا دعاي أو سيف لس كلا دح جرو ديج سكو دعاي أو عدو جد نعك قال مالي نفلين هل نن أسقعة مركزه قال الدادي مركز الدجال كمر كودا ماري أو دجال كي نمك ولا جبي نمك رجل فارسي أين ولا جبش waxuu ku soo laabtay goobtiisii daga goobtii meesha ku xirnaa wuxuu u balaqaaday gabadha hadaan tago hadaan banoolahay ana is soo xiraayay i fasax balantii ku deysay dagaalkii markuu arkay inuu gaalada la eriyanaayo oo asagu sabab u noqday wuu soo baxay meeshii uu yimid xaligii uu xiroo yiri faraskina meeshii uu ku xiray saad uu yimid markaasoo saad intu dagaalka socdo wuxuu ka shakiyay ninka faraska cad leh oo gaalada shafaayo wuxuu yiri farasku faraskayga uu eka ninka dagaal ma ayana dagaalkii Abiy Mixjan laha markaas uu wariyay badana Abiy Mixjan wa Abiy Mixjan fil qayd Abiy Mixjan mahbus iway dagaalka ninka ku jirana asagu u igya faraskana faraskiiga Saad uu labalabay markaas uu dagaalka markuu dhamaado yimid wuxuu yimid faraskiisii dhidid badan ka daayo laakiin xiran iyo Abiy Mixjano katiinadiisa ku taalo asagana dhan subagsano dhigi ku yaal oo laakiin xiran markaas uu war maxaa kugu dhacay markaas uu dagaalka hal in lay fasaxan haaskaaga warsaday dagaalkii aan galawaana soo laabtay waa ay kano adiga saaxiib xirtay waan xirnaa laakin maanta hadaa idays waxaan bal qaada maalin dambe balaay cabi maayo iday maanta hadaa idayso maalin dambe balaay u dhaqan maayo maanta un iday wuxuu yiri ana maalin dambe ku xiri maayo xiligo ka furay hada ilaahay sababtiisu muslimiintu ku guulay mida kale ciidamada marka laga hadlaayo yaa amir looga dhigaa yaa taliye looga dhigaa manninka u taqwada badan oo u salaada badan oo u soonka badan oo u istighfaarta badan ma taliye looga dhiga mise ninka ugu dagaalaysan ninka ugu dagaalaysan taliye looga dhiga waa in kaana fasiqan amirnimada dagaalka taliyahaasa iskale mise la soo in loogaad dadka qaar waxay isaga daran tahay ninka amiinka ah oo sheekha caalimka ah oo faqiha waxa loo dhiibaa qasnada iyo zaadka iyo sahayda iyo aan loo dhiibaya ninka geesiga ah halyeyga وإن كان فاسقا هو كان كأساس كله. هرت مثلاً سوين لوجاد. ما أنت أنا إنك شق قمر عبي.
خوارجت محيدتك كل هذا قف كينو قالوا بان كده جينا أنا حتى نفتي أساسا أنا جرت كأنه إنه قالوا بي أو كلام ذنبي واي مقادراتك وجريمة وين شرع الإسلام كوين ذنبي واي كبيرة واي لكن قف كمسلم واي إن ذنوب تلقو قاليسي ووحن خوارجت هذا أقد دونها وأن كو قاليسينين سوما مركب محل جرب عيدنك إذن كجسي نمد وشردي هلي نمد وشردي وحاس أدن مركب قرميل هلا إيمان كا ضعف ككب إيمان كا ضعف هلا ككبو إذا لقيتم فئة محل فاثبتوا هدا عدو ولا كلنتين محل يري فاثبتوا سجن هذا واذكروا الله سجن هذا محاوي منها إسدهن ورنمك فرائي صاجب سدان هكوهر أردن الدنيا ذو حاول لمشبضا نك عدو بيسا لمشوا حاول برادات وجو جسي سنة وجو دقنصن نك عدو بيسا نبر كسية سومها إلى أمرك على فثبت السجن هذا وحال رب أيده باش سكود إنسان تام ماشى لقادر إنا خبص أيه هذا بابور يبلاي ننس خرحينا يصعد درا سوما وحال رب إن الجهاد وريريان على الأقل أرد جيلب كدل كدك دل قاده لما شد دل قاد كقوم إيمان يس أجش هذانا دل قاد كسبب أمان غانس أجش وأجل فلني ما دونا عمرك ما داريس محل قرب أمرك عسكري مسلم كا إنا ونقاده أو أمر كخلاف أو ماشي الله دري أول يري ماشي أنا تكون قرنت هاي طبعا قرا حتى إذا عذنا أنتوا دول قادة كرين ودول قادة الربا موجودة مسلمين تمركوا غزوة أحد نبيك كويري ورهديه البهينة هذا عنيس إيه هدان قولي سنة أن غنيمه اللبا بورتها كسو الدقينة أوين مكت إثبات كالثبات كالشيغة معاوة حلو أمري ماشي اللي قود دري إنا جوك توا وحوري ماشي إنا التاقنا هذا مركي أركين قادة يولا جبشي dagaalku waa laba galin galinka hor waa lagu diday gaalada cagta la mariyay waa la jabshay gaaladii la jabshay markii la arkay muslimiinta qaar ah waxay dhayn hoosh way ba dhamaatay anaga maxaa meeshan dhufays uga jireyna waraan degano warmay nabiga wuxuu nii calay salaatu wasalaam amarka yaa la khilaafin meesha lagu nagaado na yiri hala nagaado nimana soo dagtay bal intii banayda dagatay in yara hartay khalid ibn walid markaas gaalada hoggaaminay hoggaaminta ajeeb ay leedahay asagoo gaala ya asagoo muslim ba hoggaanku ku ficnaa hogaminta iyo geesinimada iyo hoggaanku waa mas'ala gaar ah inuu muslim yahay la ishtarad hoggaanka gaal uu noqon kara hoggaanka qof faasiq uu noqon kara sooma taqin uu noqon kara hoggaanku sida rag badan oo saxaabada kamida marka waxa dhacday ciidankii markay amarkii khilaafeenay isdhaheen baash waa la kala tuuray qaybtiina soo qaata dhabarka laga soo galay meeshii laga soo galay muslimiintana 70 ka shahiid dhibaato weyn gaarta dhaawacadu farbad bal nabiga dhaawacmay calayhi salaatu wasalaam dhibaato ka weyn ma jirto nabiga daqar ku dhacay oo dhooshiisa wax gaareen oo dhigiisa daay bal gaaladu malayeen inay dilaan ay dhahan waa dilay waa dilay naadiyeen mawjada hadii marka sabaad la helo oo amarka taliyahooda ay qaadan lahaayeen wuxuu dhahay war ha deganin rasuulku wuxuuna amray inaanan deganin nimankii degtay ayagana way leedan saxaabadu sabab ay u noqdeen ilaa ninkii sugnadeena meeshaas ilaahay shahaado ku siiyey daacadii amarka ay heleen way qaateen calaa iyo xaal marka maxaa la idaa laqiitum fi'atan fathbutu sugnada horta yaan la didin ilaa waxa dhan oo qaraxa loo soo diray in gacanta ku wato in inay ku xiran tahay iyo baabuur loo soo diray waa sabaadka in la dhumiyo rucbi la rido oo ciidanka la argagixiya la raba wadkurullaha kathiiran ilaahayna in badan xusa adduunyada waxa ugu liito qof meeshi asbaabta dhimashada iyo goobta dagaalka iyo dagaalkii galay ilaahayna iloobay qof ilaahay iloobay mawjada maxaa la rabaa weysaqaadka in la dhowro adkaartaada aad qabsato salaada xilligeedina ku dukatid dagaal inaad diyaar u tahay ood cabsi kugu jirina la rabaa idminaan laakiin qofkii salaada ka tagay hadda ka hor ninaan la kulmay madax waxaan ku iri ciidankaagu ma dukadaan badankood ma dukadaan uu yiri bal wadamaa ka celisid oo salaada fartid oo disiisido diyaar garaysid nimankan beri waxa dhici doonta qofka hadduu qalbiga iska leeyahay dambiilata hadaa dhimashada uu ka naxaaya soomaa qofka hadduu aaminsan yahay inuu godob ku jiro ilaahay agtiisa godob uga jiro salaadii ka tagay amba balaayo amba qasliba qabo oo xaaraana iyo bakti ku jiro muxuu isleeyahay isku dhimanin ninkaas ma dagaali kara marka ma dagaali kariyo marka maxaa la rabaa inaa ila dalkan soomaaliyeed inaad difaacdiin gaalnimo maah waa islaamnimo soomaaliya maxay tahay dhulkan muxuu yahay annaga soomaaliya waa waddan jihaad ku jiray in ka badan 9 qarni ma jiriyo adduunka ma jiriyo dad oo gaala iyo ayaga ay ishaayeen 900 sano ku dhowaad
dad dagaal ku jiray fi taariikh dunida muslimka xuduudaha muslimiinta anaga xad kamid ahna ma jiray xad 900 sano dabkeeda oo na damin maba jiriyaba oo anaga ahayn 900 sano dad dagaal ku jiray oo aabayaal maalintay dhasheen iyo maalintay farcameen iyo maalintay qabiil noqdeen iyo maalintay ee dhulka ku faafayeen ba dagaal uun ku jiray oo Soomaali ahayn ma jirto muslimiinta masalaas waxaan ku aamanaa ma waa shay xaqiiqa oo taariikh oo qoran marka dhulkan dhigaas iyo jihaadka lagu furtay oo jihaad iyo sheekh rag badan dhigooda u soo hureen waa dhul islaam dhulkan waa dhul islaam ninka hadda asaga inuu xukun baadila saaro amal baadila shaqo baadilana rabo inuu qabto yaa laga leeyahay sida hadda qawaarijtan ay wado oo kale qawaarijtu marka waa koox culimada muslimiinta shaatigoodii qayb ka mid ah shaatiga ay xirteen laakiin micleheedu maaha inay culimo yihiin inay culimo yihiin maaha inay ma taqaana koox culimada muslimiinta kamida oo dowladda hadda ku koos joogta kamida yihiin maaha dadka qaar ah xogaa wareer isaga jira moogta laakiin in maanta shubho kale iyo la sii keena maaha qofka khaarijiga waa kan daacada dowladda ina ka baxay dhiigga muslimiinta ku xalaashtay daacada dowladda daraadeed kaasaa la yidhaah ummadda soomaaliyeed qaadiriye kan ah dowladda waay kan salafiga dowladda waay kan ikhwaanka dowladda waay culimadu waa inay saas ogaato ama dadka caamada waa inay ogaadaan dowladda len waa soomaali maadaa ka saari kara soomaalinimada maadaa u diidi karo diinta iyo dalka iyo dowladda maadaa kale kama lihid laakiin maxaan leenahay kii ka baxo daacada dowladda ee dowladda la dagaalama khaarijiya la yidhaah qori qaata cali ibn abi daalib khawaarijta wuxuu la dagaalay intay dhahayeen waa la gaaloobay hebel agaana lama dagaalin goormuu la dagaalay maalintay dhiig bilaabeen cali dhiiggoodu banaystay radiyallahu canhu khawaarijta marka dagaalkooda muxuuba ku xalaal noqday inay dhiigga daadiyaan inay bilaabeen ay dhiigga daadinayaan dhiiggooda loo daadinaya oo laisaga dhicinaya hadday xataa koox takfiir oo shib u taal maanta way joogtaa waan ognahay soo ma takfiirul hijra joogto asaadicuuna joogto ma la dilaa ma loo tagaa ma la dilaa la dili maayo waa la kontaroola wixii waa la ogaanaa laakiin dhiiggooda xalaal ma ah maadaama aysan ayagu soo bixinay dhiig muslim u bareerin loo bareeri maayo shubhadooday ku jiraan qaladay ku jiraan waa la wacyigelinaa culimmada lagu fasaxa culimmada waaweynaa lala shirinaa kulamaa lala qaadanaa waa lala xiwaara dhiiggooda xalaal ma yaa dhiiggiis xalaal noqday ninkan saa'ilka ah ee khaarijiga ah ee istixlaalu dimaa'il muslimiin cibaado u maleey waa la reebaaya waana la radcinayaa wixii reebaaya xabadaa wataa xabadaa lagu reebaaya ma fahantay masalaas jazaakum allahu khayran marka sidaasa loo ogaado culimmada soomaaliyeed kuma kala raaracdo kooxdii ka baxda daacada dowladdee dhiigga muslimiinta ku banaysato in far iyo suul laysaga qabto culimmadu way isku raacsan tahay jazaakum allahu khayran.